maanta waxaan ka hadli doonaa sidii caadada noo ahayd xusbi ahaan xusbiga rajada shacabka wadani waxaanu ka hadli doonaa maamulxumada iyo toosinta xukuumaddeenna oo ah in aanu kolba wasaarad soo qaadno wasaaradda maanta xanaanada xoolaha oonu dhowr goora horena ka hadalay laakiin aad moodo inaan waxba laga dhegaysanin dadka oo waxay dadku ka qaylinayaan oo ay ahayd xukuumaddu inay ku toosto oy ku ambabarto oo ay wax ka qabato aan waxba badan laysu dhegtaagayn oo midi midi ku taag ah midi midi ku taagna ma wanaagsana sida xusbiyada qaranku ay u dhaliilaan waxa weeyaan inay xukuumadduna u dadaasho yaanu faraynaa oo aanay soo qorin kolba buug ay leeyihiin waxbaanu qabannay waxqabadkoodii haddaynu yaro taabanno masalan wasaaradda xanaanada xoolaha aanuun meelo badan gelaynin maanta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waa tii laysku daray qaybtaa kalluumaysiga inta badan kamaba hadlo oo waxa weeyaan waa qayb aada iyo aada iyadu u deeliidata waxaanay u baahan tahay in aada loogu dhabogalo oo lagu tooso oo lagu ambabaro sida ay madaxdeennuba tidhaa ama ummaddeennuba wada ogtahayna wax kaloo aynu haysanaa ma jirtay waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalaheennu waa xoolaha iyo kalluunka milixda si wixii kale waddankeena ka soo baxaba ku dar xooluhuna waa ka kow marka maamulxumada markay xoolaha iyo kalluunka iyo gasho wixii aynu soo saaraynay dee wax dibadda laynooga soo dhoofiyo qasacada ku jiraana waxbayna tari maayo haddii haddaba wasaaradda xanaanada xoolaha aan yar gujinno maanta yar taabanno oo iyaduna kusoo qortay buugan kulmiye ee magaranaysaa ay leeyihiin waa waxqabadkii xukuumadda kulmiye foolxumooyinka badan ee ka muuqda iyo sida iyagu ay u leeyihiin waxbaanu anagu qabanay weyn oo ay dee facebookyada iyo meelaha iyo soo dhigdhigayaan wasaaraddaas horta miisaaniyad ahaan miisaaniyadeedu way yar tahay sababta ay miisaaniyaddu u yar tahayna waxaan anugu saaraa dembiga isla wasaaradda iyo maamulkeeda waayo waxa weeyaan haddii anad wasaaraddii aqoon u lahayn oo anad inaad ballaarisa karaynin dee iska casiloo iskaga tag intan aad ugu timid uun inaad ku hayso miisaaniyaddii hore ee kii kaa horreeyay qorayna aad sii socodsiiso uun iminka 15 sannadood bay socotaa miisaaniyadda lawada ee sanad walba sidii horun baa laga naqlaa loo qoraa laakiin waa in la helaa maskax cilmiyeysan oo wasaaraddani inay lafdhabartay dhaqaalaha tahay markay ogaato miisaaniyaddan badisa weli maynaan maqal miisaaniyadda xooluhu way yar tahay mooye miisaaniyad xoolaad baa lasoo diiday oo wasiirku qortay marka waxa weeyaan wasiirku haddii aanu isagu soo dalban oo aan u dee garanaynin sida wasaaraddu habka ay ku ballaadhanayso ilain miisaaniyadda layskama badiyo qof lama siiye waxaa lagu bixiyaa mashaariic iyo waxqabad lasoo qoray oo dee hadhowna meeshiisii lagu kontaroolo la leekaysiiyo waxyaalaha masalan haddaba aan ka taabanayna waxa ugu horeysa dawada xoolaha meelaha ugu miisaaniyadda yaree weliba wasaaradda ku yaree ay ugu badan tahay iminka dawada xoolaha ugu horeysa xoola qaybintaa ku xigta oo xoolo dadka dib u xoolaynta marka abaaruhu dhacaan oo kale miisaaniyad baa loogu daraa mashruucan ay leeyihiin calafka iyo tarminta iyo waxaana sanadkan waxaa ugu jirtay miisaaniyad fara badan haddaba haddii aynu taabanno tadawada anigu waxaan hoos u ogahay ka dhakhtar ahaan in ay ummadda somalilan joogto oo dhammi ka qaylinaysa dawo la-aan haddaba miisaaniyaddaa dawadaasi meesha ay marto dee in la sheego weeyaan oo laga daba tago ciddii u xil saarnayd ay ka daba tagto waxaanu ognahay tiimamka baxa ee soo yara daweeya haddiiba ay baxaan mararka qaarkeed oo 10-20 cisho waxa ay maqnaadaan inaanay shaqaalahaasi helin habeen dhexooda haddii ay helaanna iyadoo bila ka maqnaatay oo silicday oo aan waxba ka dawo ahayn ay soo gaadho dawada xooluhu waa taasoo horta waa laisweydiinayaa ummadduna waa ka markhaatiyo dee haddii ay beentay tahay way soo sheegi doonaan dadweynaha noo dhexeeya annaga iyo xukuumadda xoola qaybintay noqotay mar horaan ka hadlay xoola qaybinta xoolaha dadka marna waa loo qaybiyaayoo dadkii abaartu ku dhacday baa dib loo xooleeya dib u xoolayn baa la yidhaa marna iyagaaba la caawiyaayoo laga qalaayo biyo iyo baad iyo wixii loo helo xoolaha wixii bixi kara sidan maantoo kale la siiyaa wasaaraddu dowrkii dhoweyd waataan ka hadlo waxay ku beegtay xoola qaybintii miisaaniyadda badani ugu jirtay waqtigii abaartu ugu badnayd ee ugu adkayd oo bishii hore ahayd iyo xoola qaybiyeen xoolahaasina meeshay ku dambeeyeen bal ciddii loo dhiibay ama dee la siisiiyey ilan waa xoolo la tuuray bay ahaayeen
ayaa iyadan la weydiin doonaa. Marka miisaaniyaddii weliba yarayd ee xoolaha ayaa meeshay ku baxaysaa weliba ay noqotay in si khasaaraha ay u baxdaan haddii aan dee si kaleba loo duwan. Waan soo koobayaa mashruuca tarminta iyo calafka iyo waxaa ku magacaaban oo isagana ay miisaaniyad badani ugu jirtay sanadkan. Waxaa laga sameeyey banka Wajaale sida ay maalin dhaweyd xildhibaanadii tagay Wajaale kormeerka ahaaba soo arkeen qolada dabagalku. mashruuca ku talagalkiisu lacag badan baa gashay, waxaan u ahaa in laga beero calaf, calafkaana imika inta lasoo qaado xoolaha la siiyo, inta lasii istoor gareeyo sidan raashinka dadkoo kale, oo meel lagu kaydiyo oo la beero sanadkii 2-3 goor la jaro oo la kaydiyo, imikoo kale dabeetana xoolaha laga iibiyo la siiyo ama laga iibiyo kolba sidii loo dhigaba. Mar haddii wixii la helayo dawe la helayaa qaali maaha. mashruucaasina isna dee dadku waa kuwii xildhibaanaduba soo arkayo, waana mashruuc miisaaniyad badan gashay. mashruuca banka Wajaale calaf iyo tarmin iyo mid naba mashruuc soo saaray maaha, waa mashruuc haawanaya oo maalintii siliga lagu wareejiyey ee laga dhammaystay ee fanki yaraa lagula baxayna waa laysiga yimid, xildhibaanaduna waa kugu sheegay. Intaa waxaa ii raaca maamul xumada aan sheegayo, dadka layskama yidhaa way maamul xun yihiin, laakiin buruufkii oo cad ayaanu maanta haynaa. Xoolo dhoofaa ma jiraan. warqaddan iminka gacanta aan ku hayo waxa aan ka hadlay bisha 29-keedii bay soo baxday, bishan koowaad. Haddii ay soo baxdayna waxaa lagu saarayaa xoolaha rusuum dhoofaya. xoolaha dhoofaya ee lacagta la saarayo waxa weeyaan, waxaan ka hadlay bisha waxay soo baxday 29-keedii, bisha 2-deediina waan ka hadlay, dabeetana bisha 2-deedii markaan ka hadlay. Oo masalan haddii aynu kasoo qaadno ariga iyo geela iyo lo'da ayaa la saaray lacag 25 senti neef walo ariyaba, lacagtaa markay dheefaan 6 milyan oo neef hadday inoo dhoofaan ama 3 milyan oo neef inoo dhoofaan, dee markay isbiirsata lacag badan bay noqonaysaa. Neefka geelihi waa $2 oo dhowdhow, neefka lo'dina waa $2 oo dhowdhow. lacagtaa waxaa saxiixay agaasinka guud ee wasaaradda. waxaan u ku socodsiiyey oo markaan la tashaday leeyahay isuduwayaasha gobollada, isuduwayaasha gobolladuna dee lacag ma gooyaano, waa sidaan horeba u yidhi. hase ahaatee wax dhacayba maamul xumada waxa iyaduna u ah daliil in lacagtaa 3 isho gudahood warqaddan kale oo aan hayeyana oo soo baxday bisha 3-deedii oo wasiirku lacagtaa ay soo saartay wasaaraddu kaga noqonayo yaa iyaduna animika gacanta ku hayaa warqaddan kale ah. marka within 4 days maamul xumaanta socota ayaa agaasimihii iyo wasiirkii midna lacag soo saaray meel ay haysataa aan la garanaynin, oo xoolihii ku soo saaray iyadoo xoolaha dhoofkooda inay ka shaqeeyaan xoolaha qolada xoolaha dhoofisa caawisa dowladdu ay ahayd, oo ay dee haddaanay si kale u caawin in lacagta haba ka qaadee ay u ila bixiyaan oo ay dowladdu xoolaha ka faa'iidaysigooda u samayso dhoof. haddii neefkoo dhan oo dhoofa la waayo oo suuq loo waayo, waayo dadka maanta abaarta haysata iyo sidaan xoolaha looga iibsanayna waynu ognahay. qalliin baa loo iibsan karaa oo loo qaadi karaa, haragooda laga faa'iidaysan karaa, uuskooda sidaan horeba u sheegay. dowladdu innaba isku day ma laha, iyadoon waxba isku day oo aanay dadkii qofkii neefka laga iibsan waayey bakhtiyeeyey weliba lacag kalaanu saaraynaa oo aan meel laba haysan. taa waanu diidnaa anagu xusbi ahaan markii aanu sheegnayna, waa taa maamul xumaanteedii baayinka noqotay. ee markay waxay isku daafacda weyday wasaaraddu ay noqotay inay baryootanto oo ay arilayaashii iyo kuwiina barido soona saarto warqad kale oo warqadoodii hore burinaysa. marka annagu xisbiyadu waxay runtu ku tusaysaa xisbiyada mucaaridka ahi marka ay dowladda dhaliilayaan inay ku jiraan waxyaalo badan oo 95% run aanu ka sheegno oo aanay been ahayn, waayo labadii warqadood maanta tii uu ku burinayey oo wax alla wax justification uu qabsaday aanay jirin, iyo tii uu soo saaray oo ah ku soo saaray rusuumta, hadday tallaalada tahay lacag buu saaray, hadday tahay xoolaha dhoofka lacag buu saaray, labadii warqadood way isburinayaan oo dee way iska daba tegeen. marka maamul xumaantay taasina ku tusaysaa, oo waxaananu ka hadlaynaa calafka iyo dawada iyo wuxoo dhammiba inay wada sidaa yihiin oo hadalka iyagu run yahay, yay caddaynaysaa ka noqoshada uu wasiirku markaanu ka hadalay ka noqday, taasay caddaynaysaa. waxaan arkayay shalayto seere la yidhaahdo Aroori oo xoolaha loo furay, ma xuma seeraha caws badan baa ku yaalla. markii hore ujeeddo kaluu lahaayo beri hore oo aan amba joogay wasaaraddu
الله يرحمه عبدي او ظاهر دكتور عبدي او ظاهر با ماشا دسي وانا اللي تقو صدح قوري يبان تقي كتلقل كاس دي اف باي نور دستي سيراها امركي اللي دسي وحي اللوغة فايدي سلها الا امكا لما سمين وايا وحا هرتاقن علم الان تاي وسارة دو كوشا غينيسو يين دالان تاي وسارة دا اي حكومة دا كل ميابا كوشا غينيان اي وح ولب ميشي سي انت اللي قدوو ميل كلا اللو ساريو وحيا يس ليفتي نور دستي اما مشروع اي هاي اهي ادي نور دستي إن علمي قال لقد بقي يو وحي أكوان أكسن يهي لقد اكتوي مشروع عشرة يوحى الله فري حولها ويساقو عوسكو يالو ونكسن ما حماين حولها الله فرا واسح ودو حيالها لقو بحيو كميدي هاي لكن وحا نقو مغالعة وانا نقو مكولي عدين تيدي هاي نقو دبتشرا إن حولها العقل لقا قادي نيفك قيل لنا أفر دولار البا لقا قادي يبال لي قويري نيفك عارقانا والبا كون لبا كون أو شلين با لقا قادي dad kana markaas sidaas loo cadaabayaayo de waa iska dhisidii habdhig miirato kala laakiin taa cadeynteedii wali waan ku daba jiraayo waana soo cadeyn doonaa insha Allah mana xumaan in loo furaa seeraha oo hadii de seero uu noqdo caawis ka baxay de waa saxo in loo furaa waa oreyd weeyaan waan ku raacsanahay waa alxamdulillaah rabbil caalamiin assalaamu alaykum.